بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن تاجنا هاي سال أركتان با وقاس حسن بن سود ويني وسفر وصوغ على حفلة دبشة وان كذا دعيسة على مسار كا قلها هو جانكا هبر قدر حمر كذا عاية نادي أبيرة هدو سيو ماذا حد قو نغمات كا كإيمان هي Soomaali oo dhan oo asagu u soo dhaweeyay xafladana ee furitaankeeda ninkii gogosha dhigay magaciisa lagu dhigay dadkii dhigay na uu yahay ee ugaas waxa ku taagan oo ku soo dhaweeyay waa golihii iyo odayaashii aasaasayaashii golaha inuu aan golahaani suurtoobo dadkii aasaasay ee saraakiishii iyo gudigii farsamada iyo golihii intaba ayaa soo dhaweyntaada u taagan waxaan kaaga mahadcelinaynaa safarka hordhaca ee aad ku timid oo aad kaga soo hormartay wafdiga wafuuda aan rajaynayno inay yimaadaan maalmaha soo socda si aad u soo dhaweyso oo nolo soo dhaweyso ku soo dhawow ma soo dhaweyntii aad nagu soo dhaweysay gurceel ma samayn karno mid la mida marka allah ku sharfo waad maasan tahay miisaanka allah kugu daro dadaalka aad ummadda u hayso howlahaagii oo dhan intaa ka soo tagtay adigoo weynaynaya oo qadarinaya maalinta ayada ku soo dhawow ugaas xamar ku soo dhawow barnaamijka bisha tobankeeda dhacahaya oo aad taladeedu wax ku lahayd ku soo dhawow aad baad u mahadsan tihiin haddee waxay ila tahay istaaggii aad ugu tala gasheen iyo dhaqaaqii aad ugu tala gasheen guusheedii waana socod jirtay haddana insha allahu inay noo dhammaato ay meel fiican noo martaan rajaynayna aad baad ugu mahadsan tihiin anna waxaan ku talagalay waan ogahay waad ii shaqayseen waxaan ku talagalaba hordhac inaad arkaydiin inaan maaragtay soo dhaweeyo ugaasyada iyo inta maaragtay wafdigo dhan inaan ilada soo dhaweeyo maadaama shirkii koowaad aan ka baqday oon xajka aaday kan inaan hadda furihiisa qabto oo aan meel kasta in la soo dhaweeyo in la daadihiyo ayaan ku talagalay waana mahadsan tihiin aad iyo aadan farxadda aad sida sharaf kaled ii soo dhaweydeen iyo sida aad maaragtay shirkan u daadihideen ba aad u mahadsan tihiin waana wada joognaa hadda kadibna waa isla ambaqaadayna waana isla weydoonna hawsha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu